oo aan uqdad qabin oo aan xumaan qabin. Wax allaale wixii dal u ah bulshada soomaaliyeedna diyaar u ah. Shalay markuu sicidani uu qabtay doorasho ka dhacday Puntland oo qofii cod ahayd waalikaasi hambiyey, ma dhihin sicidani sharuc ila diranay wixii oo wadaan mataqaana ka daadiha, ma dhihin. Wuxuu fiirsay danta shacabka Puntland iyo in la bilaabo doorasho qofii cod ahaa intii asagu uu ka shaqayn jiray uu weligii saarin jiray ahayd. Kow, hadda xasan sheekh iyo gruubkiisa waa nimankii 24 saacadood maalin kasta hotel jisiida ka aadaami jiray farmaajo waasaan, farmaajo waasaan, ciidankii uu gatay, ciidankii uu gatay, xagga u geystay waa la gatay, dagaalkiia la gashay, ikraan u dilay, ikraan maymay, qalbi dhagaxu soo qabtay, qalbi dhagaxu dhiibay. Waa nimanka ogadeen ee xishoodkii iyo xayada ka tigay ee ayagoo qaaqaawan, wallaahi ayagoo qaaqaawan wadada mari lahaa haddii muddo kale usii joogi lahaa, ayagoo dhandhara oo waashay ay joogi lahaayeen, waayo waxa ay ku hadlayeen berigaas waxba ma xeeli. Qofka bini aadamka waxba wala haraa waxaa hilibkaba laftaba feenka lagama dhabaysto, waxba la reeba, waxba ma reeba. Waa nimanka aada u tihiin hotelkii Aljasiira maalin kasta ka qaduudi jiray halkaas ka guriy mataqaana qurnaca ku haya farmaajo maarteen iska dhaaf wax kale. Waa nimankii yiri artimahow soo beertay, artina uu leeyahay, arshaaribuu soo samaystay, artintu waa beeriyey, timihiis waa madow, timihiis xataa ku mashquula gaaray. Waxay gaareen jaakadiisii garabaadkiisa ay ka hadlaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waxyaabaha aan la yaabna kamid tah oo la yaabna wallahi rabbiinishi maqaati ka tiin heerkaasi gaaray. Haa, timihii uu beertay, turkiguu tigay, timihii loo soo beeray, shaaribuu leeyahay, hadduu shaaribal ma gabad ahaalahay marka waayaaba. Inna lillahi wallahu akyam, wax ay ku hadlaana waayeen. Haa, qalbi dhagaxu soo qabsaday, qalbi dhagaxu geeyay, ikraarta loo dilay, waayay ilmihii eltay, dagaalkii galay waa la gatay. Ninka hadda madaxweynaha ilmihii waa la gatay, dagaalkii allagii asaa la gatay. Anika ku quulay ilaahay muxuu qadaray allaga raalli ahaad, eritreya raalli ahaad, ciidamadu raalli ahaad, ay gaartay cagta meesha dhigaysa waa la hubsadaa, waxa aad sheegaysana waa la hubiyaa. Haddaad hadlaysidna si xaqiiqo ho dhab ho ilaahay ku ogyaado hadda wax biri kadda imaha waa ceeb. Marka kuwii saas u galaya asaga go-aankii ay soo gaareen intii ka quseysay doorasho qofii coda ayagu ay soo sheegeen waa aqbalay, ma dhihin asagu kuwii cadowgeyga ahaayaas oo intaas san ila dagaalamaya waxaan soo diyaarsheen ka kacaan leeya, ma dhihin. Dadku inay kala nasabsan yihiin oo ay kala gobsan yihiin oo la kala qiimo badan yahay war shacabkeyga ogaada. Tii farmaajo oo Puntland ka qabtay farmaajo sicidani Puntland ka qabtay farmaajo asagoo shacabka Puntland u dareyha oo ku ammayay waa taageeriyay wax fiican la qabtay. Tanna inta hore hadda aan ka akhriyahay waa ogolaaday inta dambe ee go-aanada masiiriga ah oo u baahan dastuurka in wax laga bedelo ah waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo, in laga wada hadlo oo laisaga yimaado dadkii siyaasiyiinta soomaalida dhan, qabaa'iladii soomaalida dhan. Waayo haddii nidaam laga guurayo oo shan heshiis lagu ahaa qeyb kale loo guuray, waa in la helaa heshiis guud oo ummaddu isku waafaqdo, waa in la helaa, waa in la dalo la qiimo la ogaadaa madaxweyne ku-xigeenka maxay tahay awooddiisa sanad u doontaa. Wixii dastuur ku saabsan waxawaaye afar qof oo shan sameyn karto waa arrintu wada xataa waxa la soo ogol yahay soomaali waa ogoshahay. Marka wixii wanaagan waa sheegay, hadda waa sheegay tanna sida lagu sixi karo waa sheegay. Asagoo ma dhihin marka kuwaan cadow ugu yihiin waxaas ma jiraan, lama qaba karo, lama yeeli karo, ma dhihin. Dadku inay kala gobsan yihiin asagu shalay doorasho qofii cod hala aado markii uu saxiixay 2019 bishii Janaayo 1 habeenkii uu saxiixay ayagu ma ogolayn.
ايغو اوغ ان لا دافكر دور سقف ان لا غار دور اي حدا فرما جا كير درتس ا مسق انا مخو اهي لو اورد وكو اد اوغيدن دعوه بد اد اوغيدن دعوه بد فرما جا هو مستكري دبك ما يوارك اوكسنتين واحد اوكسنتين هودي لسو عرشي اكاو او كي لغا مامور هي ديالها لغا مامور او عاشورتي اي كي كدعسي او لسو عرشي حمانك قبل بروسيس كان سعودي الدين عفنتا إيه إلى وول بانك إيه متق أنا أي مفتى دهان كوربشن كوا يرادي يرادن شو جاي قبتي ها هذا هنا فبر هوس مينا ها بره شيء كنا ها متق أنا نك ين وكب عنن يا لديهن كوربشن وار ما ديا لديهن أي قد هاي إيه دل أطاي مفهوم ما جد أطاي مثلا مرجع الصومالي إيه سعد الصومالي أيام متق أنا أطاي قيمه ii mustaqbal iyo qab u tahay marka ilaahdu korobsho ku waayado deentina intaas la cafiyo yey u tahay faa'iido farmaajo waa shakhsi staqbal ama qosay saacadaas waa ka cabaday xuntii waa ka cabaday wanaag kasto la sameeyo iyo waxba wanaag la sameeyo qeylka keenay heer wuxuu u gaaray xasan sheekaan maanta jooga heer wuxuu u gaaray soomaaliya inuu yiraahdo qabka waa in hoos loo dhigaa إنا لله وإنا إليه راجعون إلى قبك الرسول لك إلى قبك الصومال ربي الرسول لك وإنكار على الكيس وها برتما قبك وإن الرسول لك ليد قبك وإن الرسول لك إنا لله وإنا إليه راجعون أي إلا الله ما وحاسا مركع ملح نوع إن قبك الرسول لك خبر بكوس أسقى وحوي هاي حمالي أسقى أسقى حمالي أسقى للرجل qofka markii la soo gumaysto madax laga soo garaaco weligiis kumuus iska rabaa in madax laga garaaco qabkeena waa inta hoos loo dhigaa waxaas wax fiican marka wax fiican halkaas la gashay ilaahay ku dhaashay halkaas la gashay habeen dowlad asoo madaxweynaha wuxuu ka hadlayay tiyaatarka waxyaaba aan ka yaaba in sheega wuxuu yiri dadii shirkadaha ku fasaxnay maleega gudahaay sidaa kale waa qodayda sababtu waa maxay haye waa isla qumeyda madaxweyne kan iyo isla qumeyda sababtu waxay tahay kalluunkan hadda maraakiib islaamiyeed si qaadi u haya annaguna kama dhici karno inta la xadaya marka waxaa roon in annaguna aan qodayna ka qaadano waa madaxweynaha dalka oo dhahaya badda kalluunkiina waa la xadaa waxa kama celin karin hadduusan ka celin karin kursiga waxaa ku fadhiisiin ma iska tago kii ku horreeya waa ka celihaye oo badan lagu sacoodgudbe midkii ku horreeya isaga la midka ahay oo soomaaliga la ahay oo sagaalka badan ku dhashay ahaa badda ka celihay asal wuxuu leeyay badda lagama celin karo shidaalkan hadda waa la xada inaan hadda ka gaarsiino roob kii ku horreeya waxbuu celihay iska dhaaf wax kale maraakiibta dagaalka ee midowga yurub ee baddeenna joogay yaa lagu amray inay ka baxaan waxay u joogeen waa la yaqaano maraakiibtooda kalluumeysiga ahay ilaalihaye inay ka kalluumeystaan saasaa lagu raacday maalintii la doorta asaga subaxii ku xigtay iyo habartii ka socotay midowga yurub iyo u seexay 10 sano oo hor alaa inay badda ku jiraan midowga yurub ka warrabo daciiftinimada sidaada ku dhashay shidaalka hadda uu leeyahay waa lasoo saaraa wallahi billahi ay waqti iyo waa banki ayaabeen waa gaariga yaabta waxay heshiiskan saa u gashay waa ogolaanay waa sii xanash kambeygaasa aa soo saara ee waa yahay aawa looyarkiina abukaatiina aawa sharciga waa isu qaldaha aawa male abukaataha kambeyga wataba kambeyga heshiiska galaya wato waa laba qofood oo heshiiskala qorahaysa oo abukaatiya dhexdhexaadka ahay uu qof wato ka warrabo ofan kale xaawiya lama fiirin waxaa la fiiriyaa jajabkii yarka heshiiskaas lacagta lagu qaaday bisa la fiirshay soomaali lama xeelin mustaqbal soomaali lama xeelin ilmaha dhalan doona soomaaliyeed oo dhaxalka kule lama xeelin maanta maxaan cunnaa keliya aa loo galay heshiiskaas ayagaakaas abukaatiya marka dadku isku kartin maahan isku dulmuna maahan saas daraaddeedna maxaa cabdullaahi farmaajo inuu dacwo u qabo ma jirto iyo qofuu ka argoosaya mara qofuu ka argoosaya qofuu dacwo u qabo
لما أركي أسوي حب تاني ويحق الحول أو ولكسن أنا واسو دويها تاسو إتاس أنا وبحو وحا أركي نكي عيرها عيرة يعني آه وحا أركي أسوي قرار دير سو قرار وكشي كيها يعني لما كسياسيين تهدى كدوره دورد أن كجري كهالله هبل هبلو واي كل كاس وسخاعين حق حق سبيس اللي هي هبل كلا ايد اللي هي مش كلا هبل كجاب اللي هي لما كاس سبيس سمستر حق كبودين حس على خير اس سبيس كاس كجرا تم كل اللي هي ايد انا اجوا من احتياج وحو اجرا لا بقول متر اجرا لكن سياسي كل جنس اه وان قرب نسل وان مقدسه تاجر كل هي و ومحاب لا يفرماج او حمود صهريه اي سجن waxaan leeyahay ayre arintaas iyada ah qolalkaas waa akhri si fiican u akhri qasadka iyo ujeedada qolalkaas u soo qoray waxa waaye farmaajo hadii aniga aan la socon oo aniga aanan wadin oo aniga aanan hormuud lahayn oo aniga aanan dadka ka celiheyn oo aniga aanan xamar geeyeyn oo aniga aan ma saqaalnaa muxuu ah aan ilaalaheyn xamar wax kama qaban karo waaye aqligiisi yarkaa waaye asatan tustay waa taas waxaan leeyahay caliyare maxamed cabdullahi farmaajo asagoo socda xabiibi wuxuu noqday ra-iisul wasaare waa shaqeeyey waa ka timid haddana waa soo laabay asagoo madaxweyne asagoo raadinahaya kursi raadinaya yuu yimid doorashadu waa ku qaday waa iska baxay haddana waa soo noqday waa ku guuleystay maxamed cabdullahi farmaajo